haddaba waxaan maraynaa adiga fiirsanaya hooyo waad jeceshahay, aabbe waad jeceshahay, laakiin ku taagee halabuurku hadduu maasa idiin soo saaray hooyo lagu ammaanayo. Wabacdayn waajibka kuu yaalu waa inaad sii sheergareydo ood ummadda sii gaarsiido. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ilaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan, waxaan maalmeydiya fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad kambaalka barataan. Haddaba sidiiba aad nooga barateen, halkan waa hoygii suugaanta, hibadaada ku soo saar. Waxaa maanta garabkayga fadhiya hal abuur Cabdi Malik oo nala wadaagi doona maaso la magac baxday Hiil Hooyo. Hooyo yalla waan hogu kula tegin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Hooyo waxay ugu jirtaa baalka dahabka, cid kasta oo wax garanaysana waa ugu jirtaa sidaba aan qiyaasayo amaba aan ogsoonahay. Hiil Hooyo haddaad maqasho ma dhowa sii sheergarey barnaamijka. Haddaba waxaan maraynaa adiga fiirsanaya hooyo waad jeceshahay, aabbe waad jeceshahay, laakiin ku taagee halabuurku hadduu maasa idiin soo saaray hooyo lagu ammaanayo. Wabacdayn waajibka kuu yaalu waa inaad sii sheergareydo ood ummadda sii gaarsiido. Halabuur Cabdi Malik soo dhowow maasadii Hiil Hooyo aadka iyo aadkaba u magaca wanaagsanayd la wadaag ummadda Soomaaliyeed. Waan dhowahay saaxiib, waxaan maalmeediya aadan ugu dhowahay. Maasadu faahfaahin dheeraada uma baahna, ayada isfaahfaahin doonto. Waxay leedahay: hagaagiyo nolosha suuban, habsiintiyo garab istaaga, habeen barki ruux ku hayay, halaan halka kaa ilaalishay, inaad la haleesho maanta, xumaatiyo hadal adeyga, xoqiyo waaciil aduure, walaal halistaa ka dhowrso. Ka dhowrso adoonta si hiifta maaya, quraanjada kugu hamuuran, kaneecahan booriskeeda, awood u helaynin haatis, korkaana haldhaar dhuqaayo, haraad iyo gaajo baahsan, maraad habjaqayso aayar, isnaad tahay hilib gaduudan, hooyaa ku habtoo ku haysay, dhigaagana kaa horaysay, hantina lama siista taaye, ogow waa geed harweyne. Kolkay kugu haysay uurka, kolkay cunna kaaga haaday, kolkay diiftii hagoogtay, kolkay horanaysay laabta, midaanku hilmaamin weeye, midaanku hagreynin weeye, midaanku huruufin weeye, midaanku habaarin weeye. Marbay galin dhexe habeenkii, adoo hanadow hurdaaya, ku haysay hobay hobayda, maraad dhici gaartay heedhe, halkay hinqashadu haleeshay, ayaan tirad iyo hagaajin, awood aan loo helayne, ducada yeenaan habaajin. Kolkaad hambanaysay ciidda, adoon halla aan aqoonin, habaaskana kaa dhaqaysay, wixii ku dhiboo halaysan, ayaa hadal xumo ka dhowra. Wallaan ku huraynin hooyo, adaan ku hirtaahay hooyo, hamaan weeyaan aduure, rabbow noo ka hagaaji. Amiin ya rabbi. Alaylaha hiigsigeedu, hubaashii waa astaane, samaan badan hooyadeenna, allow ka ilaali hooga, allow ka ahay harkeeda, allow jannadaa hagaagsan, allow hoosii ayaanta, allow la huraynin goobta, allow la haleeli doono. Maasadii halkaasay ku eg tahay, waa maasintii. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay hal abuur Cabdi Malik, kuna la wadaagay maaso aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan malaynayaa ummadda Soomaaliyeed halka maragtay wax soo saar kale hal abuurka Soomaaliyeed ama abwaaniinta waaweyn intuba hooyo waay ka hadleen, siday uga hadleen, sida diinta Islaamku ay uga hadashay oo kitaabkeennu maaragtay uga waramay hooyo, cid soo koobi karta male, amaan af laga sheegaho ma kala gaarto hefan. Laakiin waxaan Allaha subxaana qaadira uga baryaynaa inuu ku hagaajiyo jannadiisa qiimaha badan oo qabowga badan laga duqoobayn oo aan laga dalaabayn. Deeqda Allaha ku irsaaqad uga dhigo idamka alle, adiguna halkaad joogto uga ducee uga ducee waa ay astaanshaayo hooyo. Ta ugu sarrayda iyo ta ugu hooseyda waa wada hooyo, oo waxaan cidi gaari karin 9 bilood oo ay caloosha kugu soo hayday haddaysan kurishi kuugu darin, oo ay 9 bilood keliya caloosha kugu soo hayday
wax dhaama ama gaara ama ka dabategi karaa ma jiraan. Hadday inta kale kuugu sii dartayna oo ay kusoo koriday, kusoo banaanbixday, kusoo jaqsiday naaskana waxay ka badan tahay, waxay ka badan tahay, waxay ka badan tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa muuqaalkan daawashadiisa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ummadda sii gaarsiisaan oo aad la wadaagtaan meel kasta oo ay joogto ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.